بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعشر كيني هيستوري ها وفوم 1 وشابتر 6 دي أسيريان إمباير قيبتي سيلابات وليسان فورها. عشر كيني هرسين كسار أغني وحويا نيو بابلونيان إمباير وحيا Great Warriors وأن من مركز سيريان إسبح يبالغو يقان وحا كمي حكا تقال bulshooda dagaal yahanaba ahaayeen oo markaasi waxa weeyaan ku caan baxay xagga dagaalka. The Assyrians were most famous for their fearsome army. Ciidan bay lahaayeen, ciidankaasi oo argagax leh oo laga cabsan jiray bulshooyinka kale waxay uga duwayeen. Fearsome army bay lahaayeen, waa ciidan hubkooda iyo markaasi waxa weeyaan tayadooda iyo tababarkoodu bay aad u wanaagsanaayeen marka loo eego bulshooyinka waqtigaas jiray. They were warrior society where fighting was a part of their life. dagaalku wuxuu ka mid ahaa noloshoodu ka mid ahaa. Marka waxa weeyaan reer Asiir waxay ahaayeen maxay dad markaasi waxa weeyaan dagaal yahanaba ahaayeen. Saas daraaddeed waxaa lagu tababari jiray caruurta ama dhalinyarada markay yaryar yihiin baa lagu tababari jiray noloshana waxa weeye qayb uga ahaa dagaalku. They were known waxa loogu yaqaanay waa laga yaqaanay throughout the land, dhulkao dhan baa laga yaqaanay Skrowal and Kafless Warriors, waa niman naxariis daran bay ahaayeen marka la eego xagga markaasi waxa weeye dagaalka aad iyo aad baa looga cabsan jiray. The two things labada shay that made the Assyrians great warriors were labada shay ee reer Asiir ka dhigay dagaalyahanno markaas aad looga cabsado waxay ahaayeen deadly chariots, bahalaha chariots-ka la yiraahdo waxa weeye gaadhiga lagu dagaalamo ee teknikada ah and iron weapons, iyo hubka markaasi waxa weeyaan ka samaysan birta ee ay haysteen. Laba arrimood bay dheeraayeen dadkii markaa waqtigaa deegaanada ku noolaa waxa weeyaan the land between the two rivers waxay dheeraan waxa la yidhahda chariots-ka. Chariots-ku waa gaadhi faras qofku saaran yahay isla markaana uu ku dagaalamayo. Waxa weeyaan chariot-kaasa markaasi waxa weeyaan ay dadka dheeraayeen sa loogu dagaalamana way yaqaaneen. Waxa weeyaan hub baa laga ridayaa, waxa weeyaan waa laga tuurayaa. Iron weapons-kuna waa hub waxa weeye ka samaysan bir, oo markaasi biryaha lama haysanin, hub birta ka samaysan, bir laga sameeyo lama haysanin. wuxuu ka samaysnaan jiray waxa weeyaan naxaas oo kale ka samaysnaan jiray ama jaandi oo kale ka samaysnaan jiray marka iyagu waxay haysteen laakiin ku iron ka samaysan. They made iron weapons that were stronger than cover weapons of some of their enemies. cadowgoogu rubka ay haystaan ee kobarta ama jaandiga ka samaysan ku ka adag oo bir ka samaysan bay iyagu haystaan. Saas daraaddeed waa laga baqaa birta iyo jaandiguna isku mid maaha marka la eego xagga markaa tayada xagga dagaalka. They were also skilled with their chariots. waxay aad iyo aad markaa xirfad u lahaayeen sa loogu dagaalamo gaadhigan markaasi waxa weeyaan teknikada ama faraskii baabuurka lagu xidhiyay ama gaadhi waxa lagu xidhiyay taayirada which could strike fear, kaasi oo cabsi ku ridaya in the hearts of their enemies waxa weeye dadka la dagaalamay cadowgooga markaasi ay ka nixi jireen markay arkaan. waxyaabaha lagu xasuusto New Assyrian Empire waxa weeye waa library weyn oo ku yaallay magaalada caanka ee la yidhaahdo Nineveh. Library-gaasi waxa la isku keenay waxa la wixii documents Mesopotamia lahayd oo dhan baa la isku keenay, waxaana sameeyay boqor loo odhan jiray Ashurbanipal oo ahaa boqor ka mid a boqoradii soo maray New Babylonian Empire. library-gan waxa laga soo waxa weeye waxaa laga helay taariikhda aynu maanta dhiganayna inta ugu badan library-gana la helay. The Library at Nineveh, the last great Assyrian king, boqorkii ugu dambeeyey Assyrianiska Ashurbanipal baa la odhan jiray, constructed a great library. library aad u weyn buu ka dhisay at the city of Nineveh magaaladaasi. He collected waxa soo riyay clay tablets agabkii waxa weeye documents-ku ku qoraayeen ee dhoobada ka samaysnaa from all over Mesopotamia. Mesopotamia say u dhannayd buu ka soo ururiyey. This included waxa ka mid ahaa waxyaabaha uu soo ururiyey qoraalada ahaa The Epic of Gilgamesh oo aynu kusoo aragnay waxa weeye Sumerianiska, The Code of Hammurabi oo aynu Babylon kusoo aragnay, Anemor iyo qaar kale kuwaasuu markaasi waxa weeye soo ururiyey wuxuu dhigay library-gaasuu dhigay. Most of our knowledge of the ancient civilization of Mesopotamia comes from the remains of this library. waxyaabihii library-gan laga helay ayay ka mid ahaayeen waxyaabaha ugu badan ee taariikha aynu ilaa maanta dhiganayna, kasoo bilow Sumerianis, ku xigsii Babylonia, ku xigsii Akkadianis, kusii xigsii Babylonianis, ugu dambeysay tan aynu maanta hadalhayno ee ah maxay Assyrianiska. library-ga waxaa laga helay documents iyo taariikh iyo markaasi waxa weeyaan qoraallo
aan horay loo haynin, isla markaana waxa weeyaan ka mid ahaa qoraalladii markaasi waxa weeyaan uu ka tegay waxa weeyaan Neo Babylonian Empire ka tagtay, Neo Assyrian Empire ka tagtay, weliba boqorkii loo oran jiray Ashurbanipal. Library-gaasi oo caan ku ahaa markaasi waxa weeyaan taariikhda qadiimka Epic of Gilgamesh, waxaynu ku soo aragnay Sumerian Civilization, waxaanu ahaa nin qoray ninkii qoray sheekooyinkii ugu horreeyey ee weliba gabayna ku matalay The History of Flood. Waxa weeye Code of Hammurabi, Babylonian Empire baynu iyadana ku soo aragnay, waxaanay ka mid ahayd waxa weeye taariikhii, waxaan jeedaa shuruucdii ugu horreysay, xeerarkii ugu horreysay ee la qoray, isagoo oo lahaa 282 ee xeer qoray, oo ku qoray steel stone, dhagax buu isagoo ku qoray la yidhaahdo steel. Inaha waxaynu ku soo koobaynaa waxa weeyaan Assyrian Empire, waxaynu insha allahu bilaabi doonaa casharkeenna kan ku xiga waxa weeyaan taariikhda markaasi waxa weeyaan uu ka baxaynaa Mesopotamia, waxaynu u gudbaynaa Persian Empire.